وأشانبك وناجها سمارة صورة كرين متخانة ناجها ستة وحساب رين عنتين لوكريو باتي إن لو حرام بيكوس بدأ أركب المكتب ده باتي إن لو باتي حرام شرتي بلا كستوما أو ده دبده إيو رجيم شرتي أنسية شدة وحده عنتي أدون كبيكرين I was like what what's باتي what did he say باتي what is that you don't know درع I was like no I don't know درع what is that And then it was like there's a, he was trying so hard to explain, but I was ignoring. Once, what the fuck is that? Because diga iga kasanay muktay. So nin haddu ku dhaha ma aragta naag Soomaaliyan soo date gareeyay run. Because wuxuu wuxuu ka rabaa waxay naagtaas xalimooyin ka taqaana. Xalimooyin wax ka qaab daran oo ka arag xun ma jirto. Nimankana waxa umar sum taqaana cunuga ay dhasha amalay uu ku koolinay. So ninkaasi haddu naag esta aso soma aragtay so date gray run for your fucking life venti because horba unsi lo shito oo baati lo xiro oo lo wareejiyo dabada oo cunta lo kariyo girl I'm not doing that one thing about me cunta aan wa karsanaya but I'm not gonna cook for any man no but I'm gonna cook for myself mhm ade bahay qabato yes I'm cooking for myself bqof kale no I'm not cooking for anyone else No, I'm good. I am good, habibti. Hadana cuntay karinaynin because aniga the reason aan cuntay ugu karinaysa waxa way ma taqaana waa ku dajinaya siilkaygu waxa way meesha ku nafistid. So hadii oo ma taqaana hadii oo ma taqaana anad rabin ma taqaana inaad nafisto go somewhere else. بس سيلكيغو ماشي تكون نفسي سيد سو so, انيغا عنتا اي سكرنيسا وحكستا اي قبانيسا بكو سيلا حيستا اذيغا نكوسا حيستا با استيل سيلكيغو ما ركتا واربتا هدا كو ديدو اوينا you gonna cry so you better cook ما باقا اني ما كبركا لتشوغ متقانا ما باقا بعنتا سلو كريو بس اشي حتى دي ليدي ومتقانا oh baby can you show me what am I gonna do with this عدها مكتاي سلو شر بس اشي حتى ما قانو عبيتانك حتى ما تقان هادو عبيتان يسو شبنا كوب كوكو صدا دادين مفينتي انت عبيتانك لوكو كود دادي انك عانت ساسو قبتو ان كوبك قليو وحونا what is this وحونا عبيتاني كينا دادو وكو كينا نعاك اللي سير تاكو سفري سنة why because me درسن كرتاني نادو بحارك ان موك اسلاميد قريو هوغ اني تاقان بحايان وقري هاك اسلاميد هاك اتشين داس نعمي حبيبتو انيقا aniga sabsasha lo gooy ma qaano socunto lo kariyo ma qaano sa waxlo the only thing I qaano waxa waa the way I'm gonna Yes, sa kuwa silahay, that's all I know. I don't know anything else. Yes, sa uqruh badna lahay. Mifahinti. And it works for me, mifahinti. That's wa habini maal uchifa. That's wa habini maal mitaqana. A ura haysanaya. Baadi gada, misinti mitaqana, nin wax karis kugu cha'laana, ya unta karis, ya meel haga chi, ya rafad, ya waxasi, tim mitaqana, go ahead. ina nin cunto u karisid ina nin mataqana guriga u hagaajisid ina nin cuntadiisa u diyaarisid taas dhays waxa ku jecelana ma aragtay habibti subax at hadii taas ay ku shaqeyso ma aragtaa good for you habibti ba ani chicken mistaagay that will never be me never ever that will never be me chicken inda istaago on saacad tagnaado on cunto kariyo on u keeno oo haduna lay waso No. I'm good at that. Aggie, I'm going to go to the same. Aggie, go ahead. Don't go to the same. Fakir, you're not going to go. Aggie, go to the same. Kabamba. Muktai. Fakir, go to the same. Mantel, you're not going to go. Aggie, may. Abu Fakir, you don't know anything about Aggie. You don't know حاجان it is better than you مفهمت ولالكي because سيل كان وداون كرت عليه ما هي متعبنيسد so the only thing عادي كسمين كرت وحاول متقنينا شقت تكتو وهو يلا بقول دولار قدرتو وتشيم كأدو فرها برمبرة اللي سكسود استو سيل كي قام حكوا دبر دجال يا بيه سيل كان التفري وين مفهمتي شو سوء ريجا ولا ببينا يا قف كل الربل اللي سينا مفهمتي because سيل كان التلوية اللي قدر حدوكيا لجوس كعبوا ولا تمفهمتي ناقت حافظك شقي سمين دافتي هو يلا هذا وصل كرتو وصل هاد so kugu mashquula haygu mashquula faqiro naagaha waxa sheegay comic inay hadii joogaan ma taqaan dhahayaan no she's lying she's bitch why will I lie adam I was is it why the fuck would you think I'm lying
like adima ay wasiisnin cunto uma karnaayo I will never adi hadan cunto karisma taqaana ay ku shaqeyso taani I'm not you mock that you're not me maxal xanaaqsantahay maxal xanaaqsantahay abaa ma cunto arana waxa la xanaaqsantahay ma aqaani adi hadan ma taqaana habeen kasta cunto aad kariso lagu waso oo subaxina ninka raadsan ma taqaana I'm better than that habibti so waxa la xanaaqsantahay aniga ma fahmin bisheedan kaskana walaashay balaay ku wastay inta laydu wada waso ahbeeni maan laydu wada wasa oo waxa ku dhawliyo blush laydu ku wasa that's the problem mugtay naxso maali hada taayma taqana dibaato aad qabta taas way siilkaaga blush ku diibana waliba cunta ku dare waxa ku dare wax kasta ku si dare sawareejina habeeni maalin hadana still ilma lagaaga tagay still ama waa lagaa dhaqaaqay marka aragtid anigoo raaxaysanaya ma aragtay oo sir ku siinaya ma taqana ku dhaynaa in cuntaa u karno meesha taaganta aray ku xanaaqay waa Why, bitch? Why? They had done sibka ugu hagaag way ma taqaana oo ka dhigatay ma taqaana ina ma taqaana noloshaada ka dhigatay in cunto loo kariyo iyo rafaad ka dhigatay noloshaada ma taqaana day sabti xabiibti ma fahantay balakiin waxaan aqoon ma baahrin mugtay buugii qal soo qaad waligaa bad 10 kiga baran jirtay day qoro oo ku anfacaysa mugtay Ramadan waaye soo Ramadan haddii tahayna waxay galaaniga Ramadan tuma dusha ku wataaniga Ramadan soo hadaan soo misid son hadaan soo min sabtiib xaniga Ramadan tiiga saaran aniga Ramadan tuma xayiga saaran adiga Ramadan ma ku tahay son masajka gal internetka ku arkin TikTok ya ku arkin fantay ilaahay soo somatay fantay hawlahaaga qabso way absent tahay عبتانك بلاش أمولا يا سامية أذي هرتا وي عبسد عبتانك بلاش ما أمولا يا سامية عبتانك العق واي سمو قد أنا العق هيستلي عبتا عبكرا أذي عبتا ما عبكرا تدموكتاي أذي عبتا ما عبكرا تبكس العق تسبيس عبتانك وعبت عبت عبتانك فري ماهن عبتانك العق واي عبتانك متغانا العق واي العق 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 هيستلي عبتان عبن فانتي niman ka fakhiriinta aniga ma aragtaa iyo naagahan bigmishada ma aragtaa warkoo gudaanigaygu ma socdo moqtay naag horta aniga blush lagu wasaa total ilaa ma hadli karto total minta waxa naagan garanayay ilaa ma hadli kartid ba nin oo ma taqaana silkiigu oo ilaayaan ma taqaana daaniga warkiisay ma dhibaayo walaalkii inventay hadda hadda magacaaga qabto on soo raadiyo ma taqaana only fans kigan kaasoo helaya so ilaa ma hadli kartid horta aniga adi moqtay ama telefoonkaaga hadda fiirshi video aan leeyahay ku jira ساسا ابسشن ايغو قبتا موكتاي بكس فقيرا تاي موكتاي وحكال وخ ددك او فقيرين تا متقانا 99% مسكحو دا متقانا شقيسو كومي جرتو وحق قبسو كومي جرتو وحكو جر كليا تو حواي متقانا سيل بكس وحو كقتن يهي متقانا وحاسي تواي فقير ددك او ما عرقت فيلمانت او كونكا فيرس متقانا وددك او بلاد قالها وددك او وصمال عمل iyo dadka oo muslimka dadka oo muslimka ma aragtay adduunka waxay wasmo ka jecel yihiin ilaahay ma abuurin waa faqir iyo qof muslimna because aqligiisa dhan intaas way mugtay qaawan aaway xanta noo sheegay sid xanta maxayda bay macanto yaa rabta inaad xamatid xanta maxayda bay qurxayad rabta inaad xamatid hooyada walaashaa yaa xamana maanta abaha edada adiga gaad xalay soo wastay meeqad soo qaatay blush baan lagu wasay maxaa xanta intee waay what's your type my type nin cad oo timo madowle oo qurxoon oo lacag haysta that's my type abaa macanto kuwiin qaawan waa madoobaatay onto ana cad intay u arki jirtay ilaa silkiga madow laftayda madoobay you don't know that ilaa silkiga laftayduna madoobay ma ogidmiya huh moogid miya baayo oo hadda ogow silkiga madow waaye ftadeeda madow waaye wajigaana saas u madow yahay ma fahantay wasaadayn kara saacada kula jooga mugtay in aanu cadi aragto madarabta okay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أنا أبا معانتو مذوق أسبك وهيستا
مربي عدان تكشي كيني سيد قادو ايا دلبتي شكذا قاوان وايقو قادو ايا دلبتي سعدا ما قادو دلبتي نا سعدان عشبا سودو بلايكو عركتي سعداني توح اسكو عنه هدا عبار شن توحا كدبا موكتاي تدبا دا بينو مكي توح عن هدي قلعا ودن قاة على تشيفي Thank you. Vaccine is still not going to date them. Why not? But I'm going to reach out to them. And let me tell you why, because I don't want to do 50-50. What's the positive thing about Somali man? Nothing. I don't see any positive. If you want to know what's positive about them, ask your father. I'm not your dad, habibti. Let me tell you something, yeah? نين نورويتشي أنا دريز أنا كوش كان سكر وحواي متقانا قول هذا سلو دكتين أو كرادة تحاي متقانا شو فهم توسن وحابي حين يسان قيب عابي تانا دا سوق متقانا دلا